السلام عليكم صاحبي ما انتوا مال عصب مقال عصب يوم مقال عصب هل خايد كسر السلام إنه مقال الجكرتة كارحان ذلك إندونيسيا وحويا ما انت ومالين تيدي تضباط ويك باي بوح مالين تن هل كان يمين مقال آدي هذا قرح بدل ما نديارين دونا هل كان الجوجنو وودوينك هل كان ودوينك هل قوي بنايا عمتدي ودوينك استريت كان جوجنا واحد كمان استريت بول وحويا نلا صعدة برنامج كان حيقول لي صاحب في خاتمه oo 12 sano la soo dhaafay waxa weey halkan joogay cuntooyinka la isaga cun doona wixii laga shakiyo oo aad diyaar miga waxa ka dirgineynaa maad cuntooyinka kala duwan wixii fahmi waayna anagu afara haa inuu aaray adaa waaray waxa rinjiiriya inaan ka saarno lacab wixii naga baxda yes waxa weey muqaalka dug soo gaara like subscribe share kana mid qasabta ku xulan qays qaysar waxa ugu horeeya inuu bilaabayno ninkale inuu ka bilaabayna saad arkaysan waa kan waxa ayaa cuntooyin kala duwan pushing the past again no You know my little triggers keep on triggering them all I've had enough of this, oh Our timeline's getting worn out when we're going back and forth You know we're only pretending Alaabta maxaa la dhahaa maxaa Alaabta waa la talur gulun talur waxa weeye waa beed alaabta kale waa gulun qodrada la dhaw gudaha ku jirta beed baan kala shiilaa san loogu walaaqayaa sasa loogu laabayaa sasa loo cunayaa waa burki iyo daqiiqdi waa moos baa ku jira kan moos baa ku jira waa kan saad arkaysan dhexdiisa moos baa ku jira waa daqiiq iyo moos aad ugu la isku kariyay waa iska garanaysaa say dhanaweysa say niyadaada aad ku hayso ba dhanaweysa laguu macaan aad u jecelaa baa wallahi dhe wallahi ma bad soo iyo faadi sabab moos waxa weeye moos kan la dhaw moos sokoriga ma aki caadiga ahaa ee islaama waka u baahan in la shiilo halkan deemaheeda waxa laga siiyay 2000 oo rubi 5000 baa u dhiibay markaa waxa loo soo celiyay 3000 3000na waxyaabo badan oo kala ku sii isticmaali doona lacagta indonesian ku waa lacagta yar yar waxa weeyaan aad uma weyna halkan saad arkaysan waxa lagu hayaa qudradeenii caadiga ahayd waa kan waa xabxabkii caadiga ahaa iyo sidoo kale bocorkii waxa halkan lagu hayaa khudraddan aanan garanayn waxay tahay laakiin waxa weeye waa khudrad cusub weeyaan halkan sidoo kale waxa sudhan waa cananiskeeni waxa la yidhi waxaad garanaysaa la qaataa waxaad garanaysaa dhigtide jeexa yare camba babayga iyo jeexa xabxabka marka labada xabo imisay naga siiyeen labada xabo waa 5 rubi sponge cake baa halkan ay u yaqaanaan saad arkaysaan waa kan isagoo dhameystiran marka waxa lagu daray grape baa lagu daray waa way halkan soo gaarnay waxa lagu hayaa tofugi tofugi in badan oo idinka ka mid ah baad maqlay waxa weeye tofugu waxa weeye waa cunto jeeni soomaa tofugu waxa weeye waxa laga sameeyaa gidirta la dhaho bahal adoo gidir gidiraha ka mid ah laga sameeyaa waa cunto Chinese English tofu waa lagu dhahaa Indonesian kana tahu bay dhahaan tahu? Haa tahu? Haa tahu okay tahu gaasaan maanta aad tijaabeyna waxa weeye waa kan halkan bay taala waa la marka la shiilayo kaale aan tuse Apa kunya? Pedas, asin, balado, manis. You need space for that. Mau bahas kulel. No. No, we don't want any flavor. nga ma warasara waxaan kan laga siiyay 5000 saad arkaysan magaasiya ba thank you 5000 bana laga siiyay waa kan waa tofugi oo aan biyo ismarin markaysa habada sara ka qaad qaadi aad doon alaabta ku calaahay laakiin ma badso dad badsato haa baruur iyo xasilada laakiin بروتين كيس من عاد بوفي عين بالك عاد بروتين بوفي عاد بوفي عين صار كيس هذا لكن على الأحلى نبي يا سيدي تشيكن كتير هو خلاص
سالر كيسان هل كان السوق يعني وحال كان لغوها يا واميت فولكي كنا وحوية وسوسيج سوسيج وعنتوك لكرنا يمي كل الشيلة يا أرتي عنو آدي آد ما هو على عنتو بركة عيد وحوية هذا الشيلة المايسو عنتوين كقبل كم عقب بدل عنتوين قبو ويلا أيا الجمهور يا ونمر خارج ما عنتو لكن عنتو ذري وحوية آدي آد في عنتو وحط لك عادية هل كان وحوية عنتو دي ستريت فور كايد بالوعنا يا ترين كنا هل كان سمر يا وودن ساي سلح يا عيا وعرب دن قريدن أميت بول هو قريدن وين فلتي شابي ويلب عادي جدا عاد بكل تلاقيه بعد رمت هيلب تاني مك عنتوي نبسين نيت الوقت يقو قال السنين وحنا لقيسي لباتن كل لباتن كل أول عقتو ده سادر كيسان مركا شن كم بي نوسي على سان شن يطلب كم ويان أكشلي بيحكي كلار ده لبلا بكون يش شن كم يو حسيت لكن كان وشن يطلب كم dari ikan, terus ini nanti direbus, namanya seafood jjigae. Nanti direbus di situ, terus dikasih kuah ini gitu. Makanan ini pas lah. Ya, kayak Korea, tapi kita melokal jadi lidah-lidah Indonesia gitu. kala wax yaaba ajiibka ay wadanka Indonesia aan aad ka ula yaabo waxa kamida dumarku aad iyo aad loo shaqeeystaan wadankan meel kasta waxa weey waxa rangareynaya business kasta oo ka shaqeynaya oo ku dhex jira dumarul ragu waxa weey aan iska qayilaan baan umaleynaya laakiin waxa weey dumarka masha Allah waliba way xijaabeen xijaabka ay rag gaaban ay halka jooga ay aad dhamaantood wada xiran yihiin waana hard worker saadarkaysan Thank you so much. Saadar kisan alabtan wax weeyaan waa nacnaci ayaa waxa lagu dhex daray pasta. Pastadina waa tan pasta yana noore waa noodles yar. Noodles tan wax weeyaan waa Korean ma aha Indonesian. Alabti Korean ka tukaan ka yar lagu galay. Ciisu luqadi Korean ay ku qoran tahay. Wax weey balkana waan tijaabin doonaa kadibna way idii sheegi doonaa. Dadankiisa. Waa kulayl Soomaa. هنا الدبل خانة يا رجل بس هاي. انت جاي رقم بس السوية. وعوي صادر خيسان. وعلى عبد انه مع السوس كيدي وضطة. والله يسكن احتري. Pushing the past again, no. You know my little triggers keep on triggering them all. kisan halkan wax aad iyo aad u qosol badan baan ku arkay alaabtan wax weeye inagu waxaynu naqaanay dhaameel riyaha la siin jiray wadankeena halkan wax weeye street food ka mid tahay waa dhanaan wax weeye waa la cunayaa laakiin marka uu aad u adkaado xamar buu noqon jiraa maleenaya ma garanayo marka uu adkaado soo noqon jiray laakiin waa dhaameelkii caadiga ah wax weeye sidoo kale halkan baashan waa barado waa baradadii macaaneed sweet potato weeyaan iyo حسيدي لا إله إلا الله عربتن وعويا عربتن ملك استوان عالم كتغوان كهلا وأنا كحنا حسيدا حدا على ركتان يضوي الكوه يصير عند رادن فاشم بس وفطي سدوا خلوا وحويا لكم وحيا للوسكي
alaabihii wax weey adkaa ee la yaab kala hayo dhanbu inaan kan ayaa inaan baatay inaan nice habad yar sigaar abu abi habad yar sigaarka aad halkaas u gashay waa iga maqrunta iga guba taleen aad alaabta waa ta wax weey waa xasiidi tan lama dubin lama shiilin waa la uumiyay ama waa la soo kariyay baan u maleynayaa xasiida wuxuu naga siiyey 6,000 wax weeye 6,000 weeyaan tan wixii kale waa qeyra qaalisan tahay sababtoo ah waa VIP xasiida ha la ogaado thank you so much kan iyaga ay xiray si aanan wax weeyaan xasharaadkay ugu dhex dhicin meesha waa ka waa koob tan oo dhameystiran walaahi ma xubaa walaahi billaahi ma xubaa soo gala dukaankan waxa halkaa ku qoran India waxa weeyaan waa street food-ka Indiaanka oo waxa weeyaan Indiaanka alaabahan aad u isticmaala markaa magaciina way ku qortay laakiin meesha anigu wax hindiya ugama jeedee koobka kaliya waxaa 8,000 oo rubi waxaan u dhiibay 20,000 markaa wuxuu soo celiyay imika 12,000 halkan cuntooyin kala duwan oo fara badan baa yaala markaa wixii aynu ka garanno unbaynu ka isticmaalaynaa weligaa ya allaha markaad street food aad tijaabinayso kanugu urursan yahay dadku ku badan yihiin ayaa la cunaa sababtoo ah waxa weeye kaa wixii ay ku arkeen dadku ku qabaa kan imika dadku aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin ma garanayo waxay ku arkeen shuwaarma VIP bay hayaan baan umaleynaya kaale bahashan saad arkaysaan waa galleydii oo sideediiya waa galleydii oo waxa weeyaan soo taagtaagan sidaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo mataan dhadhan riyaadle oo dhadhanka riyaha leh ayaa bahashan aad iyo aad u cuna halkan baan aad ugu salaamayaa hi Good. Yeah, I need one of these. So is it ready? waxaan saad arkaysaan waa galley galleydeenni caadiga ahayd ayuu baa la VIP gareeyey waxaa lagu daray markii koowaad saad arkaysaan peanut butter kadibna haddana milk yar bay ku dareen haddana saad arkaysaan waa tan cheese baa lagu daray adigu galleydii ayaa la macaaneeyey waxaan waa galleydii aynu naqaanay inaga horta waxaan naanaa cuntadan cunto soomaali laakiin soomaalida waxaan rabaa inaan sheego adduunka oo dhan baa laga cunaa waxaan inaga keligeen noo gaara maaha marka cunto waddani maaha waa cunto cid walba waddanigooda weeyaan baasha waxaa laga siiyey 10,000 marka waxa weeyaan iyada lafteedu waa iska dhexdhexaad waa galley way u qalantaa thank you mootooyinkii dadkii waa meel ay kala maraan la saad arkaysaan
My brother. How are you? Good. Yeah. Waakan baklawe ay halkan yaala. Saadarkaysan waa waayadi oo BS marin. Waxay kunaafa weeyaan tan waa kunaafadi. Tawa kunaafadi. Name name? Name Ahmadi. Itu nama baklawa kacang merah. Baklawa baklawa? Kacang baklawa kacang merah. Baklawa kacang midi baa leedahay kan. Waa ay ka wali ma arki laakiin kunaafadi baa halkan taala. Kunaafada dhaqtar baa aad iyo aad uga dambeeyo aad u jecel. لا وين فرو روينا ولا تجو لكن واتاس وكنافة دي أبي يسبري هذي أبي معنت how much لا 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 يا حبيبي الله thank you حبيبي halkan waxaan ku soo beereey wax kala maaha waxa ku qoran Bangladesh Bangladesh waa wadankayga labaad ila 4 sano iyo barba Bangladesh ku noola marka waa dhaafi kari waayay tukanka magaaliga wax baan keebsanaya waxaan u maleeynaa noodle disbaalkan lagu haya hello unfortunately wax baan keebsan lahaa laakiin cidiba ma dhex joogto oo waxaan istimaalade meel kale u aaday ama u xidhan yahay qof Yan Limaribu, Sachu, what? 15,000. Okay. Yan Limaribu, okay. Habal dina bang katal bana ya? Satu yang beli yang beli. Wan ege ya bersen lo. Iya, iya, iya. Kan iya. So bado hai terada hadal ya haul la isku makaro. Ni kan isa wa hadal yu rabainu haul wadoh. Wa awi la gila wada la isku makaro ayin no. Gie. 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 waa linti oo fresh weeyaan wuxuu waxaan idin ka siinayaa 5,000 marka 5,000 baan siinna ka waa 2,000 waa taa 5,000 baan siinna hello bro